Fuusha kumme waa in guri kasta hadda waa guri kasta laba geel lagu beera oo gurigaaga laga bilaaba wadaninimada lagu sheegaya waa intaas wadaninimo waa in gurigiisa geeda ku beera ee maaha nin dhagxaan iyo ciid hortuba sidii nin bari ka jiraayo oo kale geedku waa hoos geedku waa roobdoon geedku waa dhul jacayl ma ila garatay Fuusha alaw maxan kuula garan waayay laakiin doqon baan ahay ma doqon ba garasho leh garashadu waa dawladda oo doqonka ku qasabtay inuu naftiisa u roonaado oo geedo gurigiisa ku beero hadii kale waa abaar waa boor waa liidnimo waa dhagxaan iyo ciid guriga hortiisa dhooban oo kaaga darane haddana qarax la hoos gelinayo marka doqon garan waayay inuu roobdoon beerto ase qarax beertay waa qasab in dawladdu u talisa haye dawladdee ma tanguud ma satar hoose ari hadde waa dawladda hoose laakiin tanguudna waa intan hoose hadii ay hawsheeda garan weyso ay garowsiiso haye kii diida in gurigiisa laba geed lagu beerana waa ganaax bil walba $10 iyo mingeed labadii geedna waa $20 oo ganaax ah bil walba guri kasta oo geed lahayn waa $20 maxaa la isku wareerinayaa calow dawladnimo waa intaas dawladnimo maaha afar wiil oo af cagaaran oo ilkuhu bololeen oo geed iyo qarax aan kala garan karin ha ku daba ordeen ileen garashada aad sheegaysaa waa intaas keliya oo haddii doqonku wax garan waayo waa inay dawladdu u garato oo haddana dantiisa in doqonku u garto ay ku qasabto hadda waa qasab iyo qori caladiis bow calow haddii dawlad yari ay intaas garan weydo oo ridii la maalayay marna la qalanayay bacda ka ridi weydo oo guri walba in geed lagu beero garan weydo oo kii qaraxa beeranayayna dhagaxa iyo ciidda ka rogi weyday war anoo doqon ahba intaas gartay ee aniga i doorta oo laba askari isiiya wallee sanad gudihii baa roob meel kasta isqabsan lahaa ha ama ugu yaraan dhulku wada cagaar noqon lahaa Fuusha inaa adeer hadal dhammaysay anna wallee inaana hadal dambaysiin ee Fuusha waa inoo sidaas